magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliya waxaa lagu qabtay xuska maalinta akhriska iyo qoraalka adduunka. Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay ayaa ka qabsantay hoolka shaqaalaha dawladda ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday guud ahaan baabaha waxbarashada ee tacliinta sare. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulayaasha iyo ardaydii kulankaasi ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay waxbarashada iminka heerka anagu aan taaganay, waxaan u maleeyaa dee inay ka fiicnayd mar ay jirtay aysay sheedayeen madaxda sheegeen ee daasada lagu fidisan jiray. Iminka anagu waxaan u maleynaa waxbarashada inaan anagu dunida ugu sarraynaa, maxaa waxaa la yidhi dee waxa kaa sareeya lama waxa kaa sareeya la hiisay waxa kaa hooseeya la meegsado. Anagu waxaan leenay waxbarashadeedu aad iyo aad bay iminka u tayo badan tahay, khaasatan xukuumadda kulmiyey intii ay jirtay oo aad iyo aad ay tayada iyo tirada waxbarashaduba aad kor ugu kacday. Runtii waxaynu ku faana weeye way runtii habboonaan lahay in taalo looga dhiso halkii uu fasalkii ugu horreeyey Hargeysa ama dalkaba fasalkii ugu horreeyey uu ka furay waxay ahayd iskuulka Sheekh Bashiir. Orodkeena dariiqii dadka caalamku galeen inaynu marino qoris iyo akhris ayaynu ka bilownay, geed rasmi baynu ku bilownay, jaajada lagu fariisiyaynu ku bilownay, taasada caandidaynu ka bilownay. Maanta alxamdulilah waxaynu leenahay waxaan la tirin karin, waxaan la qiyaasi karin. Guntiga gabagabadna wax iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee Soomaaliland. Kala gaaro 2030-ka inay helaan waxbarasho tayo leh oo markaa dhammaystiran oo primary iyo secondary ugu yaraan. Innagu hadafka ka duuleyna, innagu xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasaaradda waxbarashaduba waxay dadaal iyo dadaal ugu jiraan runtii in waxbarashada markaa tayada kor loo qaado. Goobo fara badan waxbarashada waynu gaadhsiinay, meelo fara badan baa la gaadhsiiyey. Tirada ardayda xaqa u leh inay waxbartaan ee dugsiyada hoose dhexe 84% baa imika dhigta markaa iskuulada. Marka shaqo badan baa ina sugaysa weli. Nolosha ayuu ka mid yahay wax akhriska iyo qoris la'aanta. Tusaale ahaan 1996-kii maran dugsi waxbarashada dadka waaweyn wax ka dhigayay, laba su'aalood baan kala weydiiyey laba waalid, midi waxay ahayd haweenay, midna wuxuu ahaa nin aaba ah. Waxaan ku yidhi maxaad ka faa'iidaysateen waxbarashadan dadka waaweynaad dhiganaysaan? Islaantii hooyada ahayd waxay ii sheegtay waxay lahayd lix caruur ah, iidda marka ay noqoto lixdaba way kaxayn jirtay. Waxay se baratay nambarkii xisaabta, kabahoodu nambarka inta uu yahay bay baratay, ilmo walba shaadhka nambarka uu qaato ayay baratay inta uu yahay. Marka intay guriga ku reebto ayay suuqa tagtaa, way soo iibisaa nin walba nambarkiisii. Taasi waxay baratay markaasi in ay wax akhrido oo xisaabtii ay barato. Ninkiina waxaan weydiiyey war maxaad ka faa'iidaysatay adigu waxbarashadan dadka waaweyn? Waxa uu ii sheegay laba nambar, labadaba inuu ka faa'iidaystay. Berigii hore wuxuu yidhi haddii aan kiilo sokor reerka u doonayo waan sii lugan jiray ilaa magaalada. Iminkase warqad yar baan ku qoraa buu yidhi, dukaanka aan u diraa waxaan ku dhahaa kiilo shaaha iyo shan riyaal ama shan kun oo shaaha ii soo dir.